Gudoomiyaha gobolka Siraad Axmed Maxamed Haashi ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay qaar ka mid ah xubnaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee gobolka Siraar. Kulankani oo daaranaa u diyaargarowga iyo qabanqaabada maalinta qaran ee xuska 18-ka May ayaa waxa ugu horreyn baalkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Siraad Axmed Maxamed Haashi iyo maayor ku-xigeenka degmada Caynaba Nuur Iidle Ducaale, waxayna guud ahaanba bulshada gobolka Siraar ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan maalinta qaran ee xuska 18-ka May oo maalmo kooban inaga xigo. Maanta waxay taariikhdu tahay 14-kii bishii shanaad 2019, waxaa halkan aynu ka wadnaa qabanqaabadii ID May oo inoo socota sidii aynu uga qaybgeli lahayn. Meel fiican bay inoo maraysaa. Waxaan dadweynaha sharafta leh reer Caynaba aanu ku boorinaynaa in cid waliba sidii ay uga soo qaybgeli jirtay ay uga soo qayb galaan, ay tabaabulaan. Dee gooladu way tartamayaan, waa tii sanadkana, waa tii dee biida laynoogu dhuftado haddii meel hoose sanadka laynaga eego dee dhibteeday leedahay. Marka dadweynaha reer Caynaba ee sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa sidii ay walba geesinimada lahayd ay u soo bixi jirteen inay isu soo abaabulaan xaafadaha, ururada, wasaaradaha, haddii badgeliyeen cid kasoo ayay shacabka kale shacab weynaha, cid walba waa inay ka soo qayb gasho qabanqaabada ID May sidii aynu uga qayb galo tartanka gobollada. Waa la qiimeynayaa aynu uga qayb galo, intaasaa la isfarayaa. Meel wanaagsanna way inoo maraysaa. 3 casho aynoo haray, 3 casho oo waliba aynu soomanayna waxay tahay waa garanayna qof cid waliba dhinaceeda kasoo didaasho. Inta maanta la isfarayaa waa inta abaarti ilaahay weyn iga soo jabiyey, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dee naxariis baynu maanta ku dabaalanaynaa, bilse badanna weynu ku jiraa. Maanta oo ay taariikhdu marayso 14, waxaynu ku soo jirnay abaabulkii xuska 18-ka May. Runtii meel fiican bay marinayaan guddidu. Intii taageeri jirtay iyo intii la shaqayn jirtay iyo dhammaan dadweynahana inay guddida la shaqeeyaan taakuleeyaan ayaan ku dhiirigelinayaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadcelinayaa. Kolley dadweynaha reer Caynaba waa dad habaysan, waa dad u jajaban dabaaldega ID May, waa dad u jajaban 18-ka May, waana dad hawlkara. Aad iyo aad baan runtii ugu kalsoonahay sida ay guddidu u wado, si fiicanna way u wadaa. Dib u qiimeyn markaanu maanta ku sameynay maamul gobol ahaan iyo degmo ahaanba, waxa weeyaan meel fiican bay noo maraysaa. Dhammaan ururada bulshada iyo guddiyada aanu xaafadaha ugu qaybinay iyo degmooyinka kale ee gobolku leeyahayba, inta laga xusayo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wixii horey soo qabteen. Inta dambena sidaa ha wadaan. Waxay noo hadhayna waa 4 casho oo ay maanta ku jirto. Aadna waan idinku mahadcelinayaa. Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiiko, wararka Aerial TV, magaalada Caynaba.